xasan sheekh waana day waaye waa naga hari waaye maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo gurigiisa hore ku laabto aniga guriga aan degaay xasan sheekh makala tashana suuragal ma tahay arrintaas guriga aniga aan ka degaay xamar xasan sheekh miyta inuu ii ogolaado suuragal ma xabadda intaysan dhicin hala joojiyo saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay xabad ha igu soo ridina ciidankayga xabad ha ku ridina dadka ii socda ka leexa wiilasheedii atiin haddaad yeeli weysiin adduunya aakhira kala hari mayno wallahi inaanan kala harin waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabta nin cabsanaya oo cararaayana maahay aniga hal baaloota haddaa aniga haysto ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo ilaahay ugu ogyahay madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno annaga ma cararayno dad carara waa ka weyna annaga waa ogtihiin magaaladan bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasuuli bacd asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhalinyarada kulli dhalinyarada tiina umaleynaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel joogan baa idin salaaminaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu salaan kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda dalka waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro laakiin hadda Soomaaliya ma ho talaxumada weligeeda iska jiri jirta annaga naga bilaabanayso laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku soo dambayso ilaahay idinkiisa runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga sida la socotiin hadde nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhamaaday waxa ugu weyn oo la isku haayana waa doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho anaga qabsanayna adunkuna markhaati ka noqda qadiyadda horta asaasiga waa taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol laakiin hanaana jira iyo habraacaas laba marin waa laga tegay koorumkiina ma dhammaystirnayn wax ka bedelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamulo badan inay go'aan ka qaataan doorashooyinka marka loo soo laabto doorashooyinka sida ogtihiin waxa wax la isku doorto waa waqti qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano 4 sano waa soo dhamaatay May 15 soo dhamaatay annaga waxaan rabnay inay dhamaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay maxay la kulama doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaanshaha siyaasadeed iyo isfahamka iyo caawinaysaa haddii doorashooyinka heshiis laga waayo kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka waxay saameynaysaa amniga waxay saameynaysaa dhaqaalaha waxaan u maleynayaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo anaga oo noo soo diro taasaa horta nasiib darraa asagoo diidan in la mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri xaq dastuuri madaxweyne ma jooji karo wasiir amni ma jooji karo xukuumadda ma jooji karto midda cajiibka horunta inaan isweydiin ay tahay gurigan hadda mudaaharaad ma ka socdo hadda xilligan la joogo maxaa leeyahay mudaaharaad bir qabanaysiin sharciga hadii la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono biri oo qofku waxaas qabanaya waxba uga qaban kartid dambi maaha mudaaharaadku dambi ma aha haddii xataa ayaga ay dhibsanayaan inay yiraahdaan dadkaasi biri mudaaharaad qabanayaan jidadkan hala xiro dadka u socdana ha laga joojiyo raashin yaan loo geynin biyo yaan loo geynin yaan la booqanin soo edeb darrama qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgoyo lagu samayn karin xorriyatu tanaqulka waxa la yiraahdaa dhaqdhaqaaqa qofka xorriyadiisa jidkaaga lama goy karo ciidan lama keeni karo dhagax lama dhigi karo ciid lama dhigi karo waa sharci darro waxaasoo dhan annaga u jeedna haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa
laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo maalinta cadaa habeen u noqonaysa wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco marka godadka maxaa ka mid ah annaga dalka xurmaan ku leenahay xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay doorasho caadilaan ka qabanay asagaa ku guulaystay waa ku wareejinay waxaan ku leenahay xurmo intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaay ciidanka ilaaladeyda xabadaynaya ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya intee ka yimid ciidanka sharciga ku dhisay bal isweydiiya maxaase keenaya intaas waxaa sii dheer habeenii maalin haddana dad uu kuu soo diraya ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay inta ciidanaa galay inta ciidanaa galay su-aashaana raba marka ciidanka inaan weydiiyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday annagana dembi ma gelin maxaa keenaya annaga in la cabsi geliyo oo ciidan ugula wareejiyo maxaa u samaynaysiin arrintaas waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya inaan fahmaan rabo aniga madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno annaga ma cararayno dad carara waa ka weyna annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban iyadoo culeyskooda badan yahay xabadkaan u dhiganay culeysyo badanaa naga soo waajahay xabadkaan u dhiganay ilaaha kuma has marka waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed xasan sheekh waa na day waaye waa naga hari waaye maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo gurigiisa hore ku laabto aniga guriga aan degaaya xasan sheekh makala tashana suuragal ma tahay arrintaas guriga aniga aan ka degaaya xamar xasan sheekh miyata inuu ii ogolaado suuragal maaha waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaanaan soo degay odayaal masaakiina iyo maamooyinaa lasoo kaxshay isla sheekadii la qorxiyey haddana laysoo dhiibay hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye laan guriga ka soo baxa soo noqo deegaankaaga ku soo noqo waxaan ku dhaha ma noqonay gurigaan waa soo dega dantaan soo degaan u joogaa marka mar kale dadka soomaaliyeed ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin dulumka waa loo dumaa waana lasoo ciqaabaa annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin waxaanu hadlayno wallaahi cabsi maaha laakiin dalkaan u turayna xasan sheekh dadkii masaakiinta gurigoodu ka barakacashay dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray doorashadii waa lagu kala irdhoobay haddana wuxuu ugu dambeeyey xamar inuu xabad ka ridu rabaa xabadda intaysan dhicin aan xurna xabadda intaysan dhicin hala joojiyo saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay xabad ha igu soo ridina ciidankayga xabada ku ridina dadka ii socda ka leexa wiilasheedii atiin haddaad yeeli weysiin adduunya aakhira kala hari mayno wallahi inaanan kala hari waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabta nin cabsanaya oo cararaayana maahay aniga hal baaloota hadda aniga haysto ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo ilaahay ugu ogyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.